kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho barnaamijka anigu Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya qodobada aanu caawa ku soo qaadan doono ama aanu barnaamijka ku falanqayn doonana waxa ay kala noqonayaan shirka wadatashiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo maanta ku soo gabagabobay magaalada Muqdisho iyo shirweynihii maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dib u dhac ku yimid welina aan la shaacin xilliga uu furmi doono. Sidoo kale qodobada aad caawa maqli doontaanna waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo xafiis cusub ka furtay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi oo loo qabtay in ay ku soo dhammaystiraan muddo 20 maalmood ah. Qodobada kale oo aad maqli doontaanna sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo iyana ansixiyey golaha wasiirada maamulkaasi. Shir 2 maalmood socday oo loogu talagalay in ama bilow u ahaa ole wacyigelin ah oo wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya ay soo qaban qaabisay oo magaalada Muqdisho ka socday oo ay ka qayb galayeen xubna ka kala socda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale xubnaha bulshada rayidka ah ayaa maanta ku soo gabagabobay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa gabagabadiisii hadal dheer ka jeediyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hadalkiisa ayaanu daawan doonaa innaga oo idiin hayna caawana wasiirka arrimaha dastuurka oo si toos ah inoogu soo biiri doona marka aanu daawano hadalka ra'iisul wasaaraha. Hadda waxaan ka shaqeynayna oo idinka hadda ka shaqeynaysaan waxay qeyb ka tahay inay xasiliso dalka kale runtii muhiim waxaa ah haddii annaga xasilooni aan helno jid lama waayin waxbarasho lama waayin runtii kheyraad badan lama waayin dalkan waa najaxaya marka waxaa la rabaa waxyaabahan aan hadda qorayno suqaan hadda akaadmaysaan in aan maanta Soomaali lagu xasiliyo waxaana muhiim ah sideedaba xaashida ama documentiga dastuurka inuu u shaqeeyo wadciga soomaaliyeed wadciga siyaasadeed iyo waaxda ee jira ma xasileeda dastuur inta la soo daraasgarayay inaan ku salayno inuu siyaasadeedna iyo hodsaadka waa in sida xaaladu u jirto waaqiciga siyaasadeed jira in lagu salayno documentiga soo baxay haddii la yidhaahdo waxa weeye muxuu ahaa arintatan dastuurka ee oo muhiim ulurada bulshada qeybta ugu jirtaana aad bay muhiim tahay sidaa soo tiima anaga higsiga 2016 3 arrimood ayaa runtii lagu soo qaaday mid waxay ahayd in la dhameystiro dowlad goboleedyada dalka midda labaadna waxay ahayd in dastuurka dib loo eego midda saddexaadna waxay ahayd in dalka kan 2016 laga sameeyo doorashooyin waqtiga aan marayno sida u soo tirima iyo xaaladda amni maadaama aysan dhamaystirnayn waxaa la yidhi doorasho hal qof hal cod ah ma dhici karta sanad soo socda maxaa dhici kara waxaa la rabaa in annaga muddada yar ee hadda xarsan dowlad goboleedyada inta xarteen lagu dhamaystiro dastuurka aan dabweynistiisana aad runtii kala qayb qaadataan bulshada soomaaliyeed gaarsiisa waa muhiim noqota soomaalida maqbola oo kusoti hadda dastuurkeena waxyaabaha ka khaldan 60% aan dheher waa technical way technical maxaa ka dhigay shalay ayaa waxaa lagu soo daraasgareeyey afingriis haddaa fiis kan ingiriiska qoran ee kasoo oran qoran waa sdiidayan taasna waxaa keentay in noqota ingiriis wax ka walata lagu qoro mar walba khaldkaas ay ilo mar laadao waxaana lagu soomaali lagu qoro waxyaabaha technicalka ah waan sida hadda dastuurka 100% 60% waa tahay waa sahlan tahay in ayada haddii la yidhaahdo runtii la dhamaystiro inta xoogaa yar xoogaan u adkaanaysa u baahan qeyb inaad ka qaadataan waxa weeye inta siyaasadda iyo sida loo qabsanayo khiraadka la yidhi ha laga wada hadlo ha ka wada hadlaan dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada waa hagaag ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta gabagabadii shirka wadatashiga ka hadlayay ayuu ahaa
waxaanu istuudiyaha universal ee magaalada muqdisho ku marti gelinay wasiirka arrimaha dastuurka xuseen maxamuud sheekh xuseen oo horeyna ra-iisul wasaare ku-xigeen uga soo noqday xukuumaddii cabdiweli 10 iyo dhowr sanana xildhibaan soo ahaa ku soo dhawow barnaamijka dabagalka wararka ugu horeyn xaaladda dastuurku ama arrimaha dastuurku xaggee marayaan adoo aada usoo koobay runtii dastuurkan soomaaliya hadda aan ka shaqaynayno ma ahan dastuur cusub oo meel hoose laga soo bilaabay sidaad la socotaan sanadkii 2012 waxaa la sameeyey dastuur ku meel gaar ah kii ayaa unba waxaa la rabaa wixii ka khaldan ama wixii ka dhiman ama qodobo loo dhaafay after 2012 markii la gaaray dowladdan cusub ee hadda jirta oo kumeelgaarkii marka laga baxay in la dhammaystiro marka dastuur meel hoose laga soo bilaabay ma jirto waa kii un amendment lagu sameynayo waxyaabaha ugu waaweyn laakiin oo aan aada muhiimka u ah waxaa ugu weyn marka laga reebay sidoo hadda ra-iisul wasaaraha ka hadlaya kuwa farsamada ah waa arrimaha siyaasadda ah qeybahaas weli lagama hadlin waddankan federalismku u qaadanayo noocuu noqon doonaa khayraadka sidee loo qaybsan doonaa cashuuraha siday noqon doonaan awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada siday kala noqon doontaa waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa la rabaa negotiation in lagala galo dowlad goboleedyada iyo shacbiga soomaaliyeed intiisa kaleba arrimahaas ayaa hadda ugu muhiimsan in hadda laga shaqeynayo markii ugu horeeyey ayaad bulshada rayidka ah ugu yeerteen wadatashi ku saabsan dastuurka maxay kaga dhigan tahay in bulshada rayidka ah ay ka qayb gasho soo hagaajinta ama dib u eegista dastuurka runtii dastuurkan waxaan rabnaa inuu ka duwanaado sida hadda ra-iisul wasaaraha ka hadlayay kii 2012 waxyaabaha uga duwanaana waxa ugu weyn in lagu qoro afka soomaaliga ah leanno kaas sida ra-iisul wasaaraha khaladaadka dhibaatada badan ka yimid waxaa keenay in af ingiriisi lagu qoro af ingiriisi loogu tarjumo af soomaali dhibaato badan fahamku ka dhaco waxaan go-aansanay markii wasaaraddan la magacaabay nala magacaabay 2016 bishii february guddiga dastuurka ee la socodka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan ee dibuweysta dastuurka ee wasaaradda waxay wada saxiixdeen heshiis is-afgarad kaasoo aan ku go-aansanay in af soomaali lagu qoro ujeeddadaynu waxay ahayd in shacbiga soomaaliyeed meel walba uu joogo uu fahmo uuna la socdo shirkan bulshada rayidka aan u qabanayna waxa ugu weyn wasaaraddu ma ahan inay shaqadeeda tahay inay dastuur qorto ama inay dastuurka tafaasiishiisa ay ka hadasho waxaa iska leh guddiyada ayago maaragtay kala tashanaya shacbiga soomaaliyeed guddiyada guddiga dib u eegista iyo guddiga la socodka baarlamaanka ayaa howlahaas iska leh laakiin wasaaraddu waxay fududeynaysaa ayna xaqiijinaysaa shacbiga soomaaliyeed meel walba uu joogo inuu qeyb ka yahay ra-yigiisa la dhegaysto qeybtaas ayaa waxaan u yeernay markii ugu horreysay sida hadda maantaba aad ka maqlaysay ururada bulshada rayidka ah oan ka keenay gobollada dalka soomaaliya oo dhan puntland jubbaland galmudug jowhar hiiraan shabeellada dhexe maaratay south west kulli soomaaliya meel walba gobolka banaadir waxaan uga keenay waxayd inay bulshada rayidka ay ka wada qayb qaataan markay guryahooda ku noqdaan marka hadda waa un wacyigelintii ugu horreysay barnaamijkii ugu horreysay laakiin ma ahan kan kii ballaarnaa mustaqbalka dhowna waxaan jecel nahay markii la bilaabo hawsha loo gudaglo dastuurka bilaha september waxay ka bilowdo inaan gobollada annagaba aan tagno iyo guddiga la socodka baarlamaanka annagoo nala socda iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka oon wacyigelin rasmi ah oo shacbiga dhan ay ka wada qayb qaadanayaan iyadoo loona mari doono miidiyaha iyo raadiyaasha meel walbana loo mari doono dhanka ansixinta marka laga eego dastuurkii 2012 erga ansixisay haddana ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo hadal qaaday in 2012 qof iyo cod aysan jiraynin sidaa darteedna aysan afti dadweyne suuragal ahayn xaguu ku dambeyn doonaa dastuurka dastuurfarqi sidee ah u dhexayn doona asaga iyo dastuurkii 2012 la ansixiyay waxaa ku qoran in dastuurka marka dib oogis lagu soo sameeyo oo shacbiga dhan ay ra-yigooda ka wada qaybtaan qeybaha kala duwan ee soomaaliya dhan loola bandhigo khubarada ay ka qayb qaataan loo soo bandhiga baarlamaanka annaga waxaan jecelna haddii ilaahay sida hadda barnaamijkii ugu dambeeyey ee madasha ee wadatashiga ee herka sare ee xamar ka dhacday bishii hore aan ku sheegnay baarlamaankuna uu nala qaatay in la keeno dastuurka bisha maarso 2016 baarlamaanka baarlamaankuna uu ansixiyo laakiin mar walba waxaa codka ugu dambeeya dastuurka waxaa la yeelan doona shacbiga soomaaliyeed oo afti loo qaadi doono goorta ku habboon ee codkooda ka dhiiban doona haddii ilahay dowlad goboleedyada qaar qodobo ka mid ah dastuurka ayay muran badan ka qabeen arrintaasi ma xaliseen mise ku tala jirtaan haddii aadan weli xalina wallahi mar haddii dib weegiis lagu sameynayo dastuurka gebigiisa baan rabnay in dib weegiis lagu sameeyo qeybna ay ka yihiin dadka lala tashanayo maantaba bulshooyinkii deegaanada iska wada yimidan ay markii ugu horreysay nagala soo qayb galeen marka waxaan rajaynaynaa wixii laga cabanayo iyo wixii dhan baa dib weegiis baa lagu sameynaya marka dastuur soomaaliya ay heshiis ku tahay dastuurka sidiisa waxa weye waa heshiis bulshadeed marka waxaan rabnaa
إنه نقد ميد بلشدة لأن أيوه ده دنيهين أنا كود قيب قاتم لك عد كستو طب شقبتنا رأي جدي ترى ده والله لا وده قد دون عدين كسوكو إنه هشيز بلش دستور كوي هاي مدة لردت سوماليا ما قار كم إذا سوماليا وحوها مشروع جوكتا أهل جسوا بالله وإلى الله بكون يأفري طبعا هاي أدب بدنا دولة كج عن سينا يصير لورد ما يستر لها دستور كا يا هذا إنك عاونا يا وعن سوماليا هاي فنتي أنا هذا وما أعرف إنه مشروعية واتقرني هذا دستور كان وحوي وخران كوشة يا جماعة دستور لجسوا بلابا مال هوسة دستور كوا سوالي ولا ده وقرين هاي لكن إلا دولي هاي وإحنا هو كم قيه مركا برنامج كيس هو برنامج فرن قارنا ومدة سوالي ده نبقى كوا القيب قادة نسي اتكستو و صاحب هذا عالم كوه الدنيا وين قال القيب قادة نسي أو كالمان سين نسي وصل ويننا لكن مهم دقو وين دستور كان دستور ردي هو وكذا دونا وحوي وإحنا قلنا مدة سوالي ده لا ده هاي سوالي ده أنا يهجان كده نسي ده ما أنت بعد مغليسي والمرتيات كقصب بحي شركة وضتشيها ورد برشاد ريتك. مرك هذا يقود دونا أنا وحنا غندونا من سوماليا إلا ده جيت كست يجري كست سوماليا إن ترى يجي ستردي سيلجوا وده جندونا دي لا. واحد صو هذا القاعدة يصير ضدك لو جارسين لها قيمنا يقولنا قلنا هاي. ودوينك أضربتان إن هذا مرتان سيدتك لو جارو واقوي. وحكم ده ورد برشاد ريتك. وفهمتي حافظ والبيت ولا والبيت دجان والبو سوماليا كقيم قادم كره. وحكم ده قاب رواية ده. waxa kamida qaab qoraal ah media oo u horeeyay tv-da radiyasha internet-ka maartay website-ada intaas oo dhan waxaan rabnaa in loo sameeyo dhawaan hadii ilaahay ma waxa soo saacin doonaa barnaamij wada jil oo laga wada tashay oo urada bulshada raidka ee media-da ay ka wada qayb galeen oo xukuumadda iyo baarlamaanka kulli ay ka wada qayb galeen ay soo bandhigi doonaa kaas ayuu noqon doonaa dastuurka midka umada lagu wada gaarsiin doono si uu u noqdo ama u fududaato barito la ansixintiisa hadii ilaahay حسين محمود شيخ حسين وزيرك أرمها دستورك حكومة فدرالك الصومالية وحقو مرتي وها برامجك دبقلك وركا إسقى وستة وسوسوغن استوديوها وتي في وكل هاي مجال ذا مقدشو waagaa dawadayaal wasaaradda arimaha gudaha ee xukuumadda wasaaradda arimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay san maalinta bari ah qabsoomi doonin ama uusan furmi doonin shirweynaha loogu talagalay in maamul loogu sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe qodobkaasi waa inoo soo socdaa balse marka hore waxaanu gali doonaa baydhabo urur goboleedka igad ayaa markii ugu horeysay xafiis ka furtay xarunta madaxtooyada maamul goboleedka ama dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyada oo isla markaana loogu baaqay xildhibaanada ama golaha ama odayaasha dhaqanka soo xulaya xildhibaanada maamulkaasi in ay ku soo dhameystiraan muddo 20 maalmood ah kulankan oo caawa daqiiqado ka hor soo gabagaboobay ayaa waxaanu isku dayi doonaa in aan faahfaahintiisa ka helno afayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya Cabdi Qadir Nadaara ku soo dhawow barnaamijka igad xafiiskeeda goormey lagu dhawaaqay siduu uga shaqeyn doona koonfur galbeed Soomaaliya aad iyo aad baad u mahadsan tahay saab adiga iyo dhammaan shaqaalaha Universal TV waa salaamayaa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed si aad la socoto oo aad barsheegtay markii ugu horeysay ayaa xafiiska igad waxaa laga furay maanta xarunta madaxtooyada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo xafiiskaas jeedada loo furay maanta waxa ay tahay inuu la shaqeeyo dardar geliyo hawlaha soo xulida xildhibaanada oo muddooyinkan ay ku hawlanaayeen wada tashigiisa odayaasha dhaqanka waxaana maanta kulankaasi furay madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Soomaaliya Sharif Xasan Sheekh Aadan waxaa goobjoog ahaa saraakiil sare oo ka tirsan urur goboleedka igaad waxaa soo kale kulankaasi joogay odayaasha dhaqanka ee ku hawlan soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka cusub ee uu yeelan doono maamulka koonfur galbeed Soomaaliya marka hawshaas ayaa muhiimadiisu ahayd xafiiskana sidaas ayuu shaqada u qabanayaa caawana magaalada Baydhabo waxaa ku sugan wafdigii igaad iyagoo sheegay inay aanay ka tegi doonin oo ay sameyn doonaan guddiyo iyaga la shaqeeya odayaashana la shaqeeya si loo dardar geliyo hawshaas waxaana odayaasha ugu baaqeen muddo 20 maalmooda
oo ka bilaabanaysa maanta in la soo gabagabeeyo hawlahan oo isla markaa 12-ka bisha September marka ay tahay la qabto xafladda loo sameynayo calaamadaadka gudoomiyaha baarlamaanka iyo kuxigeenadiisa marka sidaas ayaa igad iyo odayaasha iyo dowladda koonfur galbeed mas-uuliyiinteeda ugu horreeya madaxweynuhu maanta ku heshiiyey igad in ay bay dhaba soo degto maxay ka tari kartaa nadaara muranka ama buuqa ka jira soo xulista xildhibaanada maadaama ay jiraan dad badan ama siyaasiyiin badan oo dhaliilsan sida ay wax ku socdaan madaxda igad ee maanta ka hadashay kulanka oo caawa soo gabagaboobay waxa ay sheegeen cid walba oo tuulo ka degan oo kuleh tuulo ama degmo kuleh in tixgelin la siin doono deegaanadan waana wixii markii hore uu sheegay madaxweynaha dowladda koonfur galbeed uu sheegay cid walba deegaanka iyo waxa ay ka degan tahay qiimeyn baa lagu sameynaa waxa ay mudan tahay la siina marka waxay yidhaahdeen cid aan deegaan ama tuulo kulahayn saddexdan gobolna hadda maamulka kama qayb galayso marka odayaashana waxyaabo badan bay codsadeen in la taageero oo hawlahaas ay wadaan igad ay taageero ay ku siiso marka igad waxay kale ay sheegeen guddiyo in la samayn doono oo igad la shaqaynayo odayaashana la shaqeeya guddiyadaas waxaa ka mid ah guddi la yidhaahdo ka shaqaynta ama xalinta murannada dhasha xitaa waxa ay sheegeen igad laba qof haddii ay isqabtaan inay guddigaas xalin doonaan waxay sidoo kale sheegeen inay odayaasha la shaqayn doonaan guddi kale oo soo xulidda kala shaqaynaya odayaasha arrinta ugu weyn lasoo hadal qaaday waxa odayaasha inay ka taxadaraan oo ay mar walba fiiriyaan dadka ay soo xulayaan waa inay noqdaan dad nabadgelyada khatar ku ahayn dad dhibaato keeni karaya nadaara dowlad urur goboleedka igad waa urur ay soomaaliya xubin ka tahay oo wadamo geeska africa ku yaala ay ku midaysan yihiin ama qaarkood ay ku jiraan in ay hoos usoo degaan oo ay sidaas usoo farageliyaan maamul goboleedyadii iyo deegaanadii iyo soo xulistii dadkii dadka xukumi lahaa ma isleedahay hawshii wasaaradda arrimaha gudaha ama hawshii maamul goboleedka koonfur galbeed ayay igad qaadatay oo iyada ayaa booskaas buuxisay sida aad la socoto igad waxay wakiil ka tahay daasha caalamka waayo igad waa dalalka keliya ee ugu dhow soomaaliya ee xuduudda la leh ee saaxiibada dhowla ah ciidamadoodana ay joogaan gudaha wadanka soomaaliya sidaa daraaddeed daasha caalamka ayay wakiiluhu yihiin arrintan waxay sidoo kale ku taageerayaan maamul goboleedyada inay deg deg u dhistaan muxuu ahaa xildhibaanada marka igad waxa ay qayb ka tahay nidaamkan soomaaliya federaalka loogu sameynayo iyagoo ka wakiila beesha caalamka macnaheeda ma aha inay qaateen hawshii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dowladda koonfur galbeed laakiin waa hawl ay shacabka soomaaliyeed ku caawinayaan marka sidaad la socoto meel walba oo maamul lagu dhisay igad waa tagtaa aad ayuu umahadsan yahay cabduqaadir maxamed cashir nadaara afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya khadka telefoonka magaalada baydhabo ayuu si toos ah ugu waramayay barnaamijka dabagalka wararka daawadayaal sideedii bishan sii dhammaanaysa ee agoost waxaa madaxtooyada soomaaliya lagu saxiixay heshiis ama is-afgarad ay ka qayb galeen dhinacyada ay qusayso oo lagu doonayay in lagu dhiso ama wadahadalkaasi ama heshiiskaasi lagu dhisayay ama lagu qabanayay shirweyne maamul loogu sameynayo gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe wasiirka arrimaha gudaha oo xilligaasi ka hadlay waxa uu sheegay ama sida qorshaha uu akhriyey in maalinta berri ah oo kowda bisha September ku beegan uu furmi doono shirweyne looga arrinsan doono sidii maamul loogu samayn lahaa labadaasi gobol balse wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenkeeda cabdifitaax mire waxa uu ku sheegay in shirkaasi maalinta berrita ah uusan qabsoomi doonin iyada oo sababtana aysan caddayn islamarkaana uusan sheegin xilliga loo wareejiyey ama loo dib dhigay in uu shirku furmo bismi illahi raxmaan raxiim maanta shirka jiraa waxa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka u qabatay hore waxaa loogu ballansanaa kowda bisha September ama bisha sagaalada sanadka inuu qabsoomo shirkii maamul sameynta
gobolada shabeelada dhexe iyo hiiraan shirkaas oo aan ka hor ilaabnay international community-ga iyo bulshada caalamkaba in xilligaas la qabanayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku waxay maanta ku dhawaaqaysaa shirkaas inuu waqtigii loogu talagalay ha 1-da bisha 9-aad uu dib uga dhacay sababo jira awgood insha allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda waxay ku jirtaa sababahaas jira in la hagaajiyo lana xaliyo shirkan uu soo qabsoomo waayo waa idinku waa dareemi kartaan shirka dadku su-aalo badan ay isweydiinayaan meesha lagu qaban lahaa iyo waxyaala badan marka wasaaradda in badan ay ku mashquulsaneyd iyo wasiirada saaxiyaasha xukuumadda ahba shirar badanna waa ka galay marka waxaan leenahay foodi waxaan soo saaray xilligii furitaanka marka xilligii furitaanka shirkaas dib uga dhacay sida ugu dhaqsiyaha badanna wasaaraddu way usoo sheegi doontaa bulshada soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee naga taageertaba dhismaha iyo nabadgelyada soomaaliya waxaa kaloo bulshada soomaaliyeed u sheegaynaa inaynu muxuu ahaa dibudhac ahayn laakiin howlo badan ay wasaaraddu waddo oo ah in uu ka fiicnaado maamuladii hore waa ogtihiin jubbaland wuxuu ka fiicnaaday koonfur galbeed koonfur galbeed waxaa kasii fiicnaaday galmudug galmudugna kana uu kasii fiicnaan doonaa si wasiirku u sheegay waxaa la rabaa maamulkaas inay maamulka isbedelo si dhaqsiyaana loo dhiso waa ogtihiin guddiyo badan aan ku mashquulsanayn oo aan dhisnay oo ah guddiga hadday noqoto xuduudaha ama guddiga doorashooyinka ama hadday noqoto kan ugu dambeeya hadda baarlamaanka noo soo diyaariyay oona lagu soo celiyay shariga asxaabta siyaasadeed waxaasna iyadoo lagu mashquulsan yahay kanna wasaaraddu xoogga u saartay insha allahu tacaala waxaan leenahay dibudhac maaha laakiin waxaan rabnaa shirku inuunu hakad gelin shirka haddii la furo hakad galo waxaa ka fiican inta mar in la bilaabo shirkan oo si guula uu ku dhammaado oo dib kowna shirka waxaa dib heshiisiin dib heshiisiin hadday hore u dhacdayna waan taageeraynaa mid cusubna waan taageera annagu mar kasta wasaaraddu waxa weeyaan dib heshiisiina kow ah maamul kumeel gaar inaan dhisno maamul kore u noqdo maamul rasmiya si bulshada soomaaliyeed gabadha maaha ku umulaysa a u hesho caafimaad iyo biyo iyo waddo nadiif waxaasna waxa ku imaan karaa dadku inay maamul dhistaan lana heshiiyo waxaan leenahay goboladaas waxaan ku faraxsannahay sidoo kale beeli ku heshiiyey degmada warshiq waan soo dhaweynaynaa dadkii labada gobol ka tirsan ama degmooyinkaas hadday samaystaan dib u heshiisiino dowladduna way taageeraysaa dadkuna waxa weeyaan mar haddaan waxwada dhisanayno inaynu heshiino 2020 inay isdilaynay waa la ogyahay cidna cid kama adkaan karto waxaan wax ku gaari karnaa qof kastaba waa muwaadinnimada iyo soomaalinimada inaan meel wada yeelano gobolladan la isku tegeen waxa weeye dadku unitkood ina iyo midnimadii soomaaliya inay isku soo laabato annaga haddaan dowladda soomaaliya nahay waxaan aqoonsannahay xuduudaha soomaaliya inay yihiin ras gamule ras casiir soomaaliya mid tahay laakiin tabashooyinka qofka jira dowladda soomaaliya way la fadhiisanaysaa waa lala xalinayaa ritual waxaa leenahay waa hagaag cabdifitaax mire afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ahaa oo shaacinayay dib u dhaca shirka ku yimid balse faahfaahinada uu ka bixiyey aysan ahayn kuwa ku filan su-aalaha la isweydiinayo oo ah sababaha shirkan dib u dhigay iyo xilliga xiga ee la furi doona waa hagaag daawadayaal waxaanu dib u milicsan doonaa jadwalkii ama tusihii tusmadii uu wasiirka arrimaha gudaha ka bixiyey 8-dii bishan Agoost madaxtooyada soomaaliya isaga oo shaaciyey sida uu shirka u dhici doono si idinkuba aad u garsoortaan waxyaabaha hirgalay iyo waxyaabaha aan weli u hirgalin wasaaradda arrimaha gudaha kow saxiixo heshiiska maamul sameynta labada gobol oo ay dhacday 8-da bisha alxamdulilahi maanta markhaati aad u tihiin waa la qabtay shaqada labaad waa magacaabista guddiga farsamada oo la magacaabi doono taariikhdu markay tahay 9-ka ilaa 15-ka inta ka dhexaysa maalinta 15-ka in lagu dhawaaqay noqon doontaa hadday ilaa yiraa diyaargarowga goobaha shirka waxaa lagu dhawaaqi doonaa la diyaargarayn doonaa 15-ka ilaa 30-ka oo wasaaradda iyo tiimka u qaabilsan ay soo booqan doonaan waa bisha 8-aad haddii ilaa yiraahdo shirweynaha maamul sameynta labada gobol waxaa la furi doonaa 1-da Sebtembar madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadba kii diyaar ahaa furi doona haddii ilaa yiraahdo wejiga koowaad ee shirka 1-da ilaa 20-ka bisha Sebtembar oo socon doonaa guddiga farsamada daadihin doona iyo guddiga heer wasiir ee maamul u sameynta wuxuuna ahaan doonaa odayaasha dhaqanka iyo dib u heshiisiinta beelaha 20-ka Sebtembar ilaa 20-ka Oktoobar waxaa socon doona wejiga labaad ee shirka ee wejiga ergooyinku ay ku ansixin doonaan dastuurka waxaa furi doona madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha hadba kii diyaar soo xulista xildhibaanada maamul goboleedka labada gobol wuxuu ahaan doonaa wuxuu dhinac socon doonaa isagana wuxuu dhinac socon doonaa shirka oo ergada 20-ka Sebtembar ilaa 20-ka Oktoobar uu dhinac socon doonaa odayaasha dhaqanka beelaha labada gobol ayaa ku mashquulsan intay ergadu ku mashquulsan yihiin ansixinta dastuurka sameynta kaararka aqoonsiga xildhibaanada waxay bilaaban doontaa 1-da November
قديك فرسنا ده لقى رواه هدي لا إيرادو كل فدي كقواد البرلمان كلبادا جبل يحفل ده دارين تيجي معابس قدومي أكمل الجار كان وحدة دون تكود نوفمبر هدي لا إيرادو وحنا فوري دهانو تيجي دهانو قدومي البرلمان كفدرال كمرتي شرف هل بعنا ده معمول ك يهل بعنا ده لبادا جبل كسر جيرة هير فدرال قلب كتبنات دجنت هير كدور الشدة وحال سمين دهانا لبادا إلى أفرته November, Labakunishan, Tobanka, Hasamindo, and Hubna, Barlamanka, Herr Gobel. Magavi, the good to the Gudumia, Barlamanka, we had done the Santa November, Rahana Magavi, Don Gudumia, Kumergarka, Barlamanka. Dorasha Gudumia, Barlamanka, Mamulka, Dolom Goveletka, several day, Hiran, you could begin this, we had done that to the other November, Hadila Irad. حلبنا هذا برلمان كاش قدر استقبلنا ونا ديلا إيرادو ما جعابيس لجودي كدورة شد مدهوينها معمول كيكو حجين كيسة واحد دو أنت سجال كم نوفمبر قدوميها برلمان كا ومركز سقوب الله دورته هرو الله دورته سمين دون قبل شد أراجيل مرشحين تطبعن كم نوفمبر قدوميها كدورة شوي إنك برلمان كا سمين دونا دقيسي كا قطبوي إنك مرشحين تنا واحد دو أنت كوي تطبعن كم نوفمبر دمان حلبنا هذا برلمان كا دقيسين دونا وحن جيدين يا مرشحين دورشاد المدحوين كحجين مدحوينها هي كحجين كي سنة وهذا عدون تا أفر ينواتن كنوفمبر لبكون يشان يطبن كحفلة وهجا داود يال مقال كداوتين وحو ها وزير كأرمها جدها حكومة دا فدرال كسوماليا وكهد لي سيدد بيشن جب جبدة شر أما لجوس شر لجوس حي معمول أسامين تا جبر لذا هيران يوشبه لذا لحي وحرونتا مدحتوي دا سوماليا كدعي سيدا مقليسين أما داوانيسين وحو بلنك هذي إن معنتا بريتا وشركة سي فورمدونا إسلا مركانا sida uu shirka u dhici doono ilaa gabagabada sanadka ilaa laga doorto madaxweyne ayay wasaaradu xilligaasi soo bandhigtay balse bilowgiiba wax badan kama aysan hirgelin sidoo kale waxyaabaha aan wali la isla ogolaan waxaa ka mid ah awood qaybsiga beelaha dega labada gobol iyo sidoo kale xarunta uu yeelan doono maamulka iyo halka shirka marti gelin doonta iyada oo la ogyahay in xukuumadda ama dawladda inteeda badan ay mashquul ku tahay mooshinka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka keeneen golaha baarlamaanka waagaad waaga daawadayaal barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysan waxa ama qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqon doonaa xildhibaanada dowlad goboleedka ama baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku ansixiyay golaha wasiirada uu dhawaan ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed iyada oo ay jireen xildhibaano diidana isla markaana mowqifkoodu uu wax badan ka bedelmay ayaa waxaa khadka telefoonka magaalada Cadaado iminkaasi toosa ugu jira Umar Maxamuud Mahadale oo ka mid ahaa xildhibaanada kutlada badbaado ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ku soo dhawow barnaamijka ugu horeyn sidee wax u dhaceen maanta bismillaahi raxmaan raxiim awalan waa mahadsantihiin university tv iyo waxaan salaamaa kale ummadda soomaaliyeed daawanaysa barnaamijkan si fiicana wax u dhaceen maanta waxaa la ansixiyey golihii wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayuu baarlamaanku ansixiyey marka sidaas darteed waa anagu waxaan ahayn xildhibaanadii kasoo jeedaanba kooladii barla Umar afartan iyo sideed saacadood ka yar ayaa kasoo wareegtay shirkiinii jaraa'id oo ay warbaahinta Universal lafteedu baahisay oo aad ku diideen golaha wasiirada iyo heshiiskii Ahlus Sunna lala galay mowqifkiina maxaa bedelay mowqifkan horta mowqifka markii ahdaafta guud la fiiriyo ma bedelmin heshiiskii Ahlus Sunna lala galay sidii aan u qabnay waxaan u qabnaa hala dhammaystiro amba qaybtii muhiimka ahayd ee Ahlus Sunna wal jamaaca ee xukuntay goboladan amba goboladan qaar ka mid ah oo badan hala la heshiiyo horta haddii meeshaas wax yar aan dib ugu noqdana
heshiis ayaa jiray qodobada badbaada iyo madaxweynaha dhexmaray oo qodobada ay ka doodayeen amba ay diidanayeen uu sheegay madaxweynuhu wax ka bedelayo amba uu dib ugu noqonayo. Dhanka kale waxaa jiray culays kala ka yimid oo la leeyahay waqtigan ma xamili ama samayn karno in la qaybsamo cumar kor xaggee ula jeedaa waxaan bulshadan ka wadaa bulshada amba shacabka maadaama baraku shacabka matalo marka shacabkii oo ayaguna codsiyo badan ka yimaadeen oy leeyihiin ha la ansixiyo xukuumaddii si kastoo kaha lagu ansixiyo xilligan waana dibna waa la sulxisaaqami doonaa iyo madaxweynihii laftiiso mid anagu aan ka kulanay heshiisya gaarnay oon heshiisyadaas ay kamid ahay in heshiiska ahlusunnaan la dhammaystiro oo culumaaldiikii hadda diidanay barnaamijkan amba maamul goboleedkii kasoo horjeeday lagu qanciyo heshiis lagu qanciyo oo lala fariisto iyo wixii aan ka talanayna xagga dastuurka lagu xadgudbaanasleyno iyadana lagu noqdo oo la saxo ballanqaadiyaa laydiin sameeyey tan ku saabsan ahlu sunna waljamaaca iyo heshiiska ay la gashay galmudug waxaa jira qeyb kale e ahlu sunna ama inteeda badan dhulka intiisa badanna iminka ka arimisa maadaama golihii wasiirada lagu dhawaaqay la ansixiyey macnaheedu xukuumaddii waa ay soo xirantay fursadihii wadahadal waa ay soo yaraanayaan misleedihii anagu horta sida aan u sheegnay waaba markii hore aanba nirin anagu waxaan marka fursadihii waxaan leenahay weli way ahayd waa qabnay aragtidaynu wayna ahayd ilaa alaana way tahay intaan la samayn wala wasiirada amba lagu dhawaaqin in ahlu sunna ay qeybtooda qaataan amba ahlu sunna hadda diidan ay qaataan marka welina fursad kasta ama jaanis kasta oo fududaynaya in la heshiiyo inuu maro madaxweynuhu ayaan kula talinay wuuna aqbalay wuxuu uri waa lala heshiinaa waxay ku qancaanaa lagu qancinaa gacmo furanaana lagu soo dhaweynaa anaguna ka baarlaban ahaan aragtidaasaan wax ka qaadanay in ahlu sunnana si fiican oo u qalantay in lagula heshiiyo loola heshiiyey maamulka ama dowlad goboleedka galmudug wuxuu bartanka uga yaalaa saddexda meel uu xuduudda kale leeyahay gobollada kale maamulada ka taliya mid uu heshiis leeyahay ma jiro wadahadal ma furi doontaa kutladiina mise wadada madaxtooyada ama maamulka madaxda ay mareen uunbaad mari doontaa kutlada magaceeda waa aba mahadsan waa sidaa aragtay waa badbaado dadka soomaaliyeed ee walaalaha ah amba maamulada kale oo sida maamulka puntland oo dariska ah anagu waxaan rabnaa in lala hadlo lala heshiiyo la walaaloodo wax la wada lahaado waxay soomaaliya ay isku ahayd amba dadka walaalaha diriska isku ahaa jiray bay isku ahaadaan wixay mugdi ama mamadoba dhexda lasoo galanaa mar kastaba ay baxaan oo la bixiyo san jirin. Aad ayuu u mahadsan yahay cumar maxamuud mahadale gudoomiyaha kutlada badbaado ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug magaalada cadaado isaga uu ku sugan ayuu khadka telefoonka iigu waramayay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaadna daawanayseen daawadayaal. Intaas ayaan gebi ahaanna kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka dabagalka wararka. Anigoo Calinuur ah ayaa soo jeedinayay halkanna ama soo diyaariyey waxaa barnaamijka farsameynayay Guuleed Cabdi Salaad Qaarey iyo sidoo kale Axmed Xafaara. Waxa aanu idinkaga tegaynaa inta aan habeen dambe saacaddan oo kale ama saacadda geeska Afrika marka ay 10 ka soo gaarto aan barnaamijka ku kulmi doono. Nabadgelyo.